السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. saddexdan suuradood si fiican haddaad ugu fiirsatid aada xifdidid saddexdan suuradood xasuustaada waa kordhinayaan. waxaad noqonaysaa qof xasuustiisu weyn tahay oo xifdin og wax walba, wax kastoo adag iyo macluumo kastana weelaynaya ayaad noqon doontaa insha allah. qof walba waxyaalaha ka cabanaya saddexdan suuradood si fiican ha ugu fiirsado. mar hore waxaan soo gelinay duca ku saabsan arrintaas iyo suuratu yaasiin waa baab, laakiin saddexda suura waxay uga duwan yihiin kuwaas. ayagaad waxaad ka baranaysaa shaqada ah waxyaalaha adag ee isku soo noqnoqda sida loo kala furo, loona kala maamulo, loo kala maaragtay nidaamiyo. saasna waxaa ku keenaysaa wixii maaragtay aada xifdinaysay inay kuu sahlaadaan xifdigooda insha allah. saddexda suurad waa kuwe: suuratu lqamar iyo suuratu raxmaan iyo suuratu walmursalaat. qamar iyo raxmaan waa isku xigaan, waa juska afraad wadaariyaad. suuratu almursalaatna waa juska tabaarak suuradda u dambeysa qasam ee ku xigta suuratu naba amba yani cama yatasaaluun. saddexdaas suuradood sababa wax la tijaabiyey. saddexdaas suuradood waa saddex suuradood oo halis ah. suuratu lqamar haddaynu ka bilaabno iyadoo waa 55 aayadood. suuraddaa waxaa ku jira intaasoo eray oo isku eg, walidaalika ilahi wuxuu kusoo celceliyay 3 jeer inay tahan filaya walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. yaa kuwaana qaadanaya wax xifdinaya oo baranaya. qur-aanku waa fudud yahay buu ilaahay leeyahy jala jalaaluhu wacaduma sultaana. walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. 3 jeer inay tahan filaya. marka waxaa kusoo noqnoqotay suuradahaas aayado kala duwan oo isu eg. xataa suuradda haddaad fiirisid waagi xataan baran jira oo yaraa dugsiga, suuradii waxay ahaayeen igu adkaan jiray oo dee aayado isku eg iyo tan tee ku xigtaa aayadii hore u ekay tii hore tii ku xigtay meetanna ku xigaysa. qisaskii ilaa waxaa lagaga warramayaa caad iyo thamuud iyo qowmuluud iyo aayadi isu eg baa imaanaya. yacni suuraddana waa suurad makiya, waxayna ka warramaysaa qiso aada u weyn buu ilaahay ku bilaabay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. dayaxoo kala dilaacay leanna quraysh waxay dheheen maxamedow inaad nebi tahay na tus. maxaa na tusay? yani waxaad sheegsheegaysa qur-aan iska daa, laakiin waxaa aragno shaahid aynu dhahno na tus. wuxuu yidhi banaanka usoo baxa. buurtii weyneyd dayaxii baa intuu imaado 2 qalbac noqdo dhinacan waxay dheheen ramaadna sixirtayba. subaxin dadka imaada baadiyaha ka imaada weydiin doona waa arag dayax waa kala dilaacay. mucjisooyinka nebi maxamed la siiyey ay ka warramaysaa midii kuwa ugu waaweyn oo ay ka mid tahay dayax oo kala dilaacay, xoojin lagu xoojinayo risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. suuratu lqamar marka waa suurad qiimo badan. suuraddaas bal u fiirso, kusoo celceli. inay kugu adkaanayso waa hubaa, laakiin markaad in badan saa ugu soo celcelisid way furfurmaysaa. waxaad ogaanaysaa wax kasta oo laguu sheego oo isku eg inaad sunnado u kala samaysan kartid. xifdigaada ka qayb qaadan kartaa. walidaalika maxaa dadka qaarkood u ciyaaraan turubka, qaar u ciyaaraan waxyaalaha isku eg shaxda oo kale iyo waxyaalahan maskaxdii yani qofkii inuu fakeray noqonaysa soo maha, wuu dhiijinaya maskaxdii uu maroojinaya. marka inuu fiirfiiriya noqonaysaa meeshuu degi lahaa, meeshuu waxaan ku samayn lahaa. suuradda marka haddaad u fiirsatid waxa aayadaha ku dhex jira kala duwan, tanaa ku xigaysa aayadan tii hore u ekayd maa noqonaysa mid kale marka waa fahmaysaa. suuratu lqamar waa suuraddaas. suuradda labaadna suuratu raxmaan. allahu akbar, suurad qiimo badan wey ee lagu magacaabay inay tahay caruusidii qur-aanka qiimaha badnayd. dee jannay ka warantaa iyo xurulciin iyo qiimaha dhexyaal iyo nimcooyinka ilaah. fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. aayaddaas imise jeer bay suuradda kusoo noqotaa? 31 jeer bay kusoo noqotaa. mar hadday isku eg yihiin aayadahan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baad soo martay. ma fabiayi aalaa'idii hore aayaddii ku xigaysay baa tana ku xigaysa. waa xisaab inaad fakertay soo maa. tusaalaha kale waxaa tiri marajal baxrayn yaltaqiyaani. soo maaragti baa tiri maxaa ku xigay? walidaalika baynahumaa barzakun laa yabqiyaan. wabiayi aalaa'i rabbikumaa tukad maxaa ku xigay? tusaalaha kale waxaa tiri kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam. maxaa ku xigay? fabiayi laanna aayadaha marka qaarkood fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukad intaysa imaan 2 aayadood baa isku xigay sidaada kuwa tusaale ku bixinay. marna aayaddii bay toos usoo gelaysaa. fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukad aayaddii baa la sheegaya, tii kale ku xigaysa fabiayi. yani aayadahaas ay iskugu xigxigaan oo iskugu eg yihiin inaad fikirtid oo mid walba booskeedii dejisay noqonaysaa soo maa. xifdigaada oo ka qayb qaadanaysaa. fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. suurada aad u qiimo badan suuratu raxmaan. suwarka makiga qabla hijra soo degana ka mid tahay 78 aayadood wey.
muhiimadda iyo ahdaafta laga leeyahay waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in nimcooyinka ilaahay insaanka u dul saaray la xasuusiyo. suurad qiimo badan wey, aad baan ugu jecla. arraxmaan bal qiimaha ku bilaamaysa fiiri. arraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. allahu akbar. aayada marka ilaahay soo waday ayuu ilahay wuxuu leeyaha fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. nimcooyinka ilaahayna siiyey geedahan, dhirtaan, daaqan, xoolaha markii lasoo sheegay ilahay wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. waa canaan yar oo fudud oo maaragtay qabow oo naxariisi ku jirto oo rabbigeen xaggiis ka imaanaysa oo u imaanaysa addoomihiisa mu'miniinta ah. canaan yar oo fudud wey, isxasuusina. fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. allahu akbar. iyadoo fudud qabow wey, suurad qiimo badan wey. suuraddaasi waa suurat raxmaan. suuratu walmursalaat tan saddexaad wey. suuratu walmursalaat waa 50 aayadood. muhiimaday ka waramaysa, waxyaalaha ka sheekeynaysa, waxay ku dul wareegaysaa aakhiro iyo abaalmarkeeda iyo howlaha iyo qudrada ilaahay iyo waxaan ilaahay jirsiiyey iyo adduunka anoo ka mid nahay iyo siday ku imaadeen bay ka waramaysaa. waxaa ku jirta iyadana aayado soo noqnoqonaya oo isu eg 10 inay gaarayaan baa filaya. waylun yawmaidin lilmukadibiin. arrin baa lasoo sheegayaa kuwa taa beenaya cadaab bay leeyihiin qiyaamaha ilaahay leeyahy. kadib marka waagaanu baran jirnaa dadku ardada waa yaqaani qof kastoo soo maraya. yani waylun yawmaidin lilmukadibiintan aayadda ku xigaysa ma tii hore tii ku xigtaa. yani aayad baa sheegtay alam nakhluqhu min maa-in mahiin. soo ma aragtaan tusaale. aayadda ku xigaysa ma waylun bay noqonaysaa ama aayado kale ay noqonaysaa. inaa kadalika najzi lmuxsiniin. waylun miyaad noqonaysaa? waylinta haddaan sheego aayaddii tii hore waylinta hore ku xigaysa meetana ku xigaysa, waxay u baahan inaad maskaxda ka shaqaysiisid oo dhiijisid oo maroojisid oo alistid, kadib xifdigaadu waa kordhaya. waxyaalaha lagu kordhiyana ka mid tahay nooca iyo shaqada noocaasa xifdiga iyo xasuusta. baaraka allahu fiikum. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.